muddo isbuucyo ah ayaa laysugu dagaalayay daaqsin uu mid walba doonayay in uu ku duldaajiyo xoolihiisa. Gantaallo geystay garaafo geeri iyo mid dhaawac ayaa laysku gaarsiiyey deegaano lagu kala magacaabo Saaxmeegaag iyo Sankajabiye oo ah deegaanada ay xilligan degan yihiin labadan beelood ee dagaalamaya oo damacoodu yahay daaqsin deegaanka ah, taas oo sabab u noqotay barakaca dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Si looga hortago dhimashada micnadarrada ah ee dagaaladaasi ka dhasha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Kareesh ayaa guddi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay korjoogteynta, fulinta iyo dabagalka heshiisyadii shirka nabadaynta, isla markaana si dhow ula shaqeeya guddiga culimada iyo odayaasha dhaqanka ka kooban. Guddigan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka kooban 8 xubnood oo kala ah: 1. Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, gudoomiye. 2. Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland, gudoomiye ku-xigeen. 3. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xoghayn. 4. Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, xubin. 5. Senator Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, xubin. 6. Xildhibaan Saadiq Abshir Graad, xubin. 7. General Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, xubin. 8. General Maxamed Cali Xaashi, taliyaha ciidanka buliiska Puntland, xubin. Guddigan ka kooban 8 xubnood ayaa la filayaa inay gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta iyo la socodka shirka heshiisiinta beelaha ku dagaalamay deegaanada Saaxmeegaag iyo Sankajabiye oo hoostaga gobolka Nugaal. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.